magaalada Garoowe maanta waxaa lagu qabtay xuska sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaana xuska ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo saraakiil ciidan. Waxaa aad loogu dheeraaday muhiimadda ciidanka iyo doorka ay ka qaataan soo celinta amniga dalka. Madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ka qayb galay xuska ciidanka booliska Soomaaliya 76aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda ayaa hambalyo u diray ciidanka booliiska maamulka Puntland. Aad bay farxad weyn ii tahay inaan halkan kaga soo qayb galo 76 guuradii ciidanka booliiska. Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo ciidanka booliiska iyo xaasaskooda, ciidanka booliiska oo dhan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waa 76 way tirsadeen, madaxweynihii waa joogaa, waxay ahayd inuu halka kan uu maanta salaanta ka qaato iyo xuska. Runtii markuu arkay in sanadku 76 yahay ayuu yidhi, war bal adigu maxay tahay orodla, idinkaa isku dhowdhowe orodla cadaadeysa. Marka anigoo madaxweynaha ka wakiila, waxaana aan ka qabin runtii, kuna faraxsan inaan kala qayb galo 76 guuradaas. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa aan ku ciidno bashbash iyo barwaaqo. Cabdixamiis Aabarhe, TV Raadiyaha Shabeelle, Garoowe.